wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed iyo wafdigii uu hoggaaminayay ee baryahanba ku sugnaa degmada ceelfuune galbeedka gobolka sanaad waxay maanta soo gabagabeeyeen go'aamadii dhaxalgalka ahaa ee ay xukuumadda soomaaliland iyo dhinacyada dagaalada soo noqnoqday u dhexeeyeen ka gaadheen arrimahaas waxaa lagu qabtay munaasabad askhariyadda bartamaha suuqa degmada ceelfuweyn munaasabaddaas oo ay ka soo qayb galeen cuqaal culimo madaxda degmada laamaha dowladda ee kala duwan iyo dhammaanba shacabweynaha ku nool degmada ceelfuweyn ugu horeyn waxaa goobtaas ka hor akhriyay go'aamada ay xukuumadda iyo dhinacyada ishayay ka gaadheen dagaalada soo noqnoqday xildhibaan cabdiraxmaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida soomaaliland heshiiska labada beelood gaareen bahaye idris kadib markii labada beelood kulamo iyo wadatashi ka yeesheen iska horimaadkii ku dhex maray labada beelood degmada dararweyne halkaas oo ay khasaare dhimasho iyo dhaawacba keenay uu ka dhashay waxay isla garteen kula heshiiyeen qodobada soo socda kow in dagaalkii ka dhacay dararweyne ee khasaaraha badani ka yimi ay boon jabintiisa qaateen darafka bahood sidaana uu ku raacay boonkii labaatanka kun ee dollar ahaa dhinaca bahood dilka ciddii geysata waxaa lagaga heshiiyey cidda waxdisha qof iyo wixii ka badan in qabiilku soo qabto in la dilo gacan ku dhiiglaha qof iyo wixii ka badanba taageerayaasha gacan ku dhiiglaha cidda gacan siisa gacan ku dhiigle garab ama taageero waxaa lagaga heshiiyey in calaa qof la garaaxo labaatan kun oo dollar iyo in la soo qabto oo sharciga la horkeeno si loo xakamo loo xaakimo haddii qof la dilo marka qabiilka uu ka dhashay aanay sugin ee fal celin ay ka sameeyaan waxaa laga garaaxayaa qabiilka lacag dhan boqol kun oo dollar qabiilku wuxuu ka bilaabmaa ugu yaraan shan qof isku day dil waxaa lagaga heshiiyey sidan in ciddii iskudaygaas samaysa qabiilku soo qabto qof iyo wixii ka badanba in la saaro garaax dhan labaatan kun oo dollar calaa qof in sharciga la hor keeno si loo xukumo marka waxaa lagaga heshiiyey go'aamadii hore loo gaadhay iyo sidii loo daayo qodobka lixaad qodobka heshiiska ee kor ku xusan waxa ay khuseeya wixii aano iyo arsi la xidha ee labada beelooda intaasi waxay ahayd go'aankii labada beelood ka gaadheen sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay boqor cismaan aw maxamuud maxamed buur madow suldaan salemaan cawl dirir labada jiif caaqil ee labada daraf culimo awdiin iyo weliba qaar ka mida xidhayaasha labada dhinac oo dhammaantood carabka ku dhuftay inay nabadda meel uga soo wada jeedaan waxayna yidhaahdeen anigu ma odhanaya wax kale waxaan odhanayaa go'aanka waa biyo kama dhabcaan biyo kama dhibcaan weeye waa sidaa loo gaaray haddii la odhan jiray hebel baa haddii aan laba leeyahay arrinka lagu tuhmayaa iyo hebel baa lagu tuhmayaa maanta arrinka way soo urubtay labada qarqarood bay timi anigu mid baan ugu darayaa waxaan leeyahay ninkii ciil qabo aarso waxaad dili kartana dili go-aanka halkaa la qaatay magma leh idina ma kagaadamayso waa la soo qabanaya waana la dilayaa ninkii inan ka dhintay ee baaqiga la xijaclo ka rabowna baryaanu ka kale kaa dhiman baan leeyahay sidaa odayaashii hore sheegeen go'aamadu waa kuwa aynu qaadanay ee aynu aan uga qaadanay haddaad moodaysaan rag baa dhallinyarada qaar waxay ka dhaadhacsan tahay malaa oo lasleeyahay guurtiga iyo dowladda ama xagga sidooda ku fidayo yeelisay reer ceerafeen baa go-aan kaa gaaray nabadgelyo iyo naxariis ilaahay aan weydiisanno ilaahay inuu abaarta iyo colaadda iyo cudurka iyo gaajada iyo dhibaatada ina haysata inuu inaga kor qaado niyad khaalisa baynu maanta ku weydiisanaynaa ilaahay haynoo aqbalo ugaasha ayaa dagaalka wada ayaa dadkood iyo jeeraalinta iyo waxay doonaan sameyn ayay odhan jiray maanta wixii laga bilaabana wixii dagaalka wadan baa loo dagaalamaya sidaa ha la ogaado ummadda afarta xaada ka kaca ayaa hor socda waa ninka harafka ayaa culimada ah waa ninka xeer dhaqameedka ayaa odayga ah waa ninka xilka ayaa kursiga ku fadhiya waa ninka xoolahaya annaasu calaa diini mulukihim riyo ida indhahoodu waa riyo afartaas hadday ummadda u hagaagaan wixii kalona way daba soconayaan allanahayna waxjiy subxaana wa tacaala nuxnuxi ma jirto iswahiilini ma jirto idankaygiibaa iska qaldamay ma jirto wax allaale wixii arrintaa dibi soo celiya wax laga go'aamiyey in gacan bira lagu qabto reerna aanu ahayn gebagabadiina waxaa munaasabaddaas soo afmeeray wasiirka arrimaha gudaha soomaaliland oo sheegay ka xukuumad ahaan inay fulin doonaan go'aamadaas laga gaaray colaadaha soo noqnoqday wuxuuna yidhi sidii odayaashii hore iyo dadkii hore mas-uuliyiinta ay halkan uga sheegeen saaka waxaynu halkan ku gunaanadaynaa ku ducaynaynaa ilaahay ka baryaynaa inuu ina aqbalo khayraadkeeda ina siiyo shaqaaqadii u dambaysay ee dararweyne ka dhacday
iyo kuwii ka horreeyey oo iyagaba hawshoodii aanay meel fadhiisanin ayay masaaka halkan ku gabagabeeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadda mid kheyr lahi nooga dhigo. Ugu dambeyntiina waxay wasiirka iyo waftigiisu iyo dhammaanba shacabweynaha goobtaas ku sugnaa socod dheer ku soo mareen shaaricida waaweyn ee degmada Ceelafuul, iyaguna ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin nabaday roobay. Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceelafuul.